calasar la voz. Ninki calasor wado. Ninki sihun ufekero. Aday taladi kuseko. Sidad modei samahe. Warhoi Somalia Somali bali. Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto wadamada caalamka si kastaba ahaatee cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay ogolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah Baddu silciyo dhibgaro Samanteediyo sumante Somaliya Somali bari Waxaan uga digayaa wadamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qaranimada iyo midnimada Soomaaliyeed Somaliya Somali bari